كلان كاني اي حبنها كدقة دورشوين كسومالي لان اي قار كميدا غانح ساتدو اي وضاياشين اي وحا وكدع اي حرون تقود اي قدقة دورشوين كسومالي لان وحان الله اسلاقا تاي ان لايسكا كاشادو وحكاستا او عرقالاتكو كيني كرا اريمها دورشوين كسومالي لان او لفلا يو ان سدحية طبان كابيشا كوية طبنا دي سند كاني اي كاقب سومان دالكا قدوميها قدقة دورشوين كسومالي لان عبدالقا diriiman warsame ayaa sharaxay u jeedada kulankani uu isugu yeeray ganacsatada oo halkan in halkan maxay idey in la xajicla ka qabtay inaanu aragno oo la xajicladana tusno isla markaana ka wada tashano la iskana warhayo oo haday ganacsi tahay haday culumadii tahay haday dadkii caadiga ah tahayba aynu ka warhayno geedi socodka ay noo gaadhay halka biliyay inta dowladdu ka caysho marka maanta teen u joognay filaya gabagabada iyo nuxurku ay too leegana danbay doona waxay tahay war doorka ganacsatadu ku leedahay imma ka sidee baa loo xoojin kara aan waxaan hubnaa ama ay u dhawdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aan tood aan socon kareen mana ay naga qoro caalamko dhan siyaasinta caalamko dhan waxaan hasto basisa ama han noqoto contribution yar ama han noqoto wax weyn laga qaado marka kolleyba maradi taayirada ku soconayaan xisbiyadu ay yihiin ganacsatay in idinka iyo cida inaga maqan ay kale yahay mitelaysan in xog rasmi ah iyo tala rasmi ah ganacsatada dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninki qabsanayaaba ha qabsade nabadgelyada iyo hor socodka yaa wax la yeelin een wacyi gelinta kaliya ma xitaa waxaan isku dayna qof walba inta telefoonkiisa gaara wixii telefoon haysta lagala hadlo oo leeyahay goobtaas aad ka codayn doonta ama fariin loo dira leeyahay hebel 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 goobtaas tag maanta doorashada si aad uga codayso si waqtiyanu inooga lumin xubnaha u hadlay ganacsatadii kulankani goobjooga ka ahaa ayaa sheegay inay xil iska saarayaan iskaashiga wada shaqeyneed ee la xiriira doorashooyinka Soomaaliland anagu waxaan nahay dadka shacabiga ahaa ganacsatadii dhibaato anagu ma rabno waxba naga daadsan beedkaas aan naga yaala magaalada ugu dalku waanu aaminay waanu xarumahayaga baa ah dhulka kale waan soo marmarraawune xaruntayda waa halka meesha caruurta loo taalo meesha lacagta loo taalo meesha waxaan aaminin loo yaali waa halka waa dalka waa magaalada ma doonno intaa in leeg in mudaharaad la doonin mudaharaad wax kale daayo mudaharaad inuu dhaco ma rabno in muran dhaco ma rabno wixii aanu qaban karana waa qabanayna wixii aanu qaban karana waa qabanayna waka odayeenna waa la hadlaynaa warkada haddii midiidee uu kolle garinno kama wada qoslisee annaga dadtayadu waxay ku jirtaa nabadgelyo ninkii taawala ninkii taawala ayman saaxiib kaasan waa leenay ninkii kala wada marco leenay daaludha doorashooyino xisbi deenen mucaarad oo firfircoon oo dhacana horeyn u soo aragay oo dee waxbayna gaba duwin xisbi xaakim meesha ba haysto dhacana weyn soo aragay oo waxbayna gaba duwin dee imikoo madaxweynihii kursiga fadhiyaana musharax ba ahayn in wax inooga dumaan dee ma qabo anigu insha allah hadaan idaa inaga balaayo kale haysan horta marka ugu muhiimsan waa xalaadeega iyo idinka wada socodkiina kulankani ay wada yeesheen ganacsatada waaweyn ee dalka iyo xubnaha gudiga doorashooyinka ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee ay wada yeeshaan labada dhinac isla markaasina ay kaga wada hadlaan arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliland Xasan Maalidar Telefishinka RTN magaalada Hargeysa